ogyahaysa ogyahaydu ka faala markii kulanka isla u daqayay horta waxa markaa arintaasii ku yimid adu macna ogyahayla السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن داود يا رجال كان قدام ونسين وشل أشام أفشيال قاو حجربي فديا أبونا على النور شنو قعد كبرتين مشاكل استي هي قبي هي شيكوين هي وده حيدا حنتوا أبونا شنو بسم الله الرحمن الرحيم أبى ما سنت شلع إن أكله هجنا لك ورطة شلع شامع إن شقون إيه قفت شقون قفت ها هاي وبرمسيس قبي يعني هي هاي mechanic ikka sad kale ma mechanic baat ani male mechanic baat tahay marada weyna adiga weeriyay ah waxaan u joognaa halkaan barta iyo dhalinyarada ku xiran ana hoggaamiyaha madadaala asmaan madulaha yiraado gabay jacbur kaydka jacburada ha ayaanu baaray u baareysa waxay yiraahdaan anuu gabay qaan ma karno jacburnu sidaad ma dhageysano marka wax jecelin dadku madadaalada sax horta jacburku waxa weeye suugaanta qayb ka mid ah balse xoogaa kaftan iyo waxa ku jira iyo qaafiyad darro iyo waxa ku jira sax jajilo yaro jacbur oo markan ku tuuraya ku soo hadda ka horba jilicow ana mirad guriyada dhawrkooda ana guriyada dhawrkooda maraya ka soo qaad guriyada dhawrkooda inay ahaayeen macna ayaan gabar iyo wiil isla taagnaa adiga ahaayeen ilaahay gabar iyo wiil isla taagnaa adiga ahaayeen ilaahay gabar iyo wiil ba isla taagnaa markaas wiilkii gabi sax tuhanaaqay wiil intan doon ilmu harxad lahayd dhaqan xumaantii oo dhali lahayd anuu ka dhawdhibaya Soomaali dhawaya Soomaali dab u gursaba ay garoon dheeman gabareed halkii ka diidan buugtay waa u salaagsan yahay haye markii wuxuu dhab u gursay ay garoon dheeman gabareed sax markaas imtixaanaad shoo idin waa gabi jirtay haye si tiri iyo suuq intan guursan la igu ciyaaray oon aanu ka daran dhali lahay ama saaqjeena aqjal aqil gurso ay garan waa ugu adoon waa ugu adoon is xareef soo wixii lahaa ila shata ila shata sax ha hey maran si libraan waxaan maqlay hey ayadoo ta gabagii ka dhigtay gudmaan sa dhigtay walle waxaad urdiisa haweenka arooska hortood arki meesid oo wiil xuyada wallahi dad badan baan garaway yaa dad badan baan garaway haasi minaha waxa da qiyaas aniga wiil xuyada ha ad ii ad anuu waxaan umaleeyay macnaa inuu sawir ila galiiri aday ku taalo sawirka tii habeenka aroosa sawir aniga qaada ma ahan noocun min al-saban wi saahib wala saadi ha wiilki sidii wiilki u dhaarsan yahay waxaan aqsan dhaarsi hay waxa jirtay maalin kale oo gabadhii ku soo tiri ka yaab naagti socodkii iyo xafladda gashay qadada jacayl ka yaab soo tamaal ugu hor yimid anigu yahay la yaab kale nigu helayad kale waadiga dharkaaga iyo maryahaaga xoray mafanaanad baata mafanaanad baata wixii ruux ku siiyo lacagaha ma diidide qasnadaadu weynaa xaqiiqada maana hada kor ayga sheekay qasnadaas igu soo dhaca xaqiiqada soo wada qasnadaadu weynaa dadartu ga shaqo maana qasnadaadu weynaa laga yaabo roos kor laga yaabo raal qanda aan kamta ay wiida xidhiidhada nacala wuxuu yiri guru qoys ku nool yahay guru qoys ku nool yahay ummad badan ma deeqay ummad ma deeqay dadka soo galgalaya xagee faristan sirtu sidee galal atalay faristan ana ma noqdiis horta baba daawinidi laba horta ma bada awinidi caamad waxa umalay sunniyaha inaga xirtay ha horta ma bada awinidi horta ma bada awinidi ilmahaagu badana ilmahaagu badana iyo us asnaaba iyo us asnaaba miyan abu wadal miyan abu wadal ana xafid daaw gooy xafid ku qarweyno والله سؤال شيخ هل شيخ ليس متقان هو ليا هل شيخ ليس يكون ماذا نو ها نكشي وري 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 أنقلة دردارمة أنقلة دردارمة هذا الكي يوم مقال بوجود هذا الكي يوم مقال مع ما أسبوع أي أنتو سنة كأي هاي أيو هاي ترد الصبر على عشان أشي درة أنكو عدي وقت يا جماري وقت فاس بررت يس وقت كاتي فاس بررك ولا عادي برني وبعد حنا يفهم يسوع نعلى بكاري suuq aan qabtay walidi leey qabo siiyo ninkii ukartagen haddana maalin kale ka hortay maalin kale sayraanka waxa uu haystay gabayadii iyo wixii uu haystay gabayadii waxa uu haystay waa isxariifii ninkii shugaayadan heesan raaba soo dhageystay suuq uu ku raaba soo qaaday ilka casaqays iyo meelaha su'aad iyo balaay dhum soo dhageystay suuq raab inuu riyana aga la xunbiro roob moogtay ay soo maaniga ku dalbaday inaa idaa dayray dhacu bayr iga durug ha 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 inta aanu shalay
waxaan isku dayay kaalintii dhowdaan aan galo markaalintii mar baan ku maray markuu gabay jacburo ruux tirshaa muuqan kari waayo ee dhowdaana tegey baan anigu laala xaragiyaala aniga is xil qaamay ee ma jira ciidan ii diray ee dhegeysta saaxiibayaal waa daldalayaay soo daldal wallaa waxaa dhegeysanayna ruuxii iska bulo abaa jiifta keligiis naag la-aanna ma hayso oo daale baan ahay yaa anagoobistiidan badso waa ismognahay haye nin walbana gabdhaha tuu rabo canab yiraahday ama taan ka helay waa yarta waa caruur weli konton iyo sideed ba jirtaa berana sii dheere sanadkan jiray ugu horeysa sanadkan jirtana waa ugu horeysa waa gaba fiican lama taabtaan hadday gaba surweel qaadatoy shaarna gadanayso waxay damacsan tahay way ogyahay ruuxi taama ogyahal xawadna ku darsad ogyahal xawad kuma taqaan maqaani magaalada dhammaan jaanta marisa jaanta marisa hadday gabar surweel qaadato shaarna gadanayso waxay damacsan tahay way ogyahay ruuxi taam waa inay magaalada dhammaan jaanta marisa garoomaha ciyaarahana ay galabka joogtaninkii taas yar hela suba hadaba ha ka oranayo alxamdulila calaasha intuu ku dega naagtaas anigu waxaa sheegnay nagaas lagu degayo ku soco waxaan haynaa jacburo kale arkoodi horeyan u duuba isku daraan rabaa mugta warbaxsho weyelaorta waxaan soo xasuustan kuwiydiinasoo xasuusata wixiiba jacburkii waa iloba bilaa maskaxdaaaabaaabad ogyaal xabadka anu wa waxa umaleyay dadkaan garan waa aqaanaa shaatina waa aqaanaa inuu marka cimilada kulul ay jirta iyo dhagaxda iyo isku daro iyo meelaha qarangaarna isku qaldee la diidaya ogyaalo saanaha loo geliya markaas intategi xabadkana ogyaalahaas wey ogyaal xabadkaad iska qaado